marka laga hadlayo luuqadda CSS waxay leedahay cabbirro kala duwan sida cabbirooyinka caadiga ah taqaanid ee mitir iyo sentimitir oo kale. CSS cabbiradeeda waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo ah relative unities iyo absolute unities. Marka laga hadlayo absolute unities, waxa weeye cabbirro aan isla bedelin elementiga ka sarreeya ama barantiga u ah, waxaana inta badan lagu cabbiraa pixel hal pixel. Marka laga hadlayo devices-ka smallka ah, waxay u tagan tahay hal dhibic pixel. Waxaad kaloo ku garan kartaa haddii image sawir aad zoomkiisa soo dhaweyso. Inta badan waxaad arkaysaa grid shaxan ah oo u qaybsan joogtax iyo jiiftax. Shaxankaas halkii selba waxa weeye hal pixel. Qaybta labaad waxa weeye relative unities, waxaana ay yihiin cabbiro la xidhiidha cabbiro kale oo barenti elementiga ayay la xidhiidhaan waxa uu mar walba noqonayo, waxaana inta badan ka mid ah m iyo percentages. Soo cabbiradan waxaynu ku eegi doonaa inshaallah faraha. Waxaa jira cabbiro kale oo fara badan oo ay CSS-ka leedahay, laakiin marka laga hadlayo faraha iyo layout-ka, inta badan waxaa la adeegsadaa pixel iyo percentages. Soo bal aynu eegno farqiga u dhexeeya. Halkan waxaa inoogu joogay qaybteenii ahayd CSS-ka, waa yareyareeyay elementigii oo waxaan ka reebay qaybihii kale oo dhan. Waxaan soo reebay hal main-ka ah oo saddexdaa kalaas leh. Kalaaskan waa pixel, kalaaskana m aan u bixiyey, waayo maadaama aynu kalaasiska magacyadooda soo aragnay iyo qaabka u shaqeeyaan. Soo waxyaabahan kaloo dhan uma baahnid, hiidharkan uma baahnid, footerna uma baahnid, keliya waxaynu ku tijaabin doonaa saddexdaa aynu ku tijaabin doonaa. Xataa mainkan uma baahnid kalaaskan, laakiin saad tusaalaha la socoto waxaa samaysanaysaa saddex paragraph, waxaana kala siinaysaa saddex id ama kalaas si ay u kala gerisa farqiga u dhexeeya faraha. Waxaynu eegaynaa waxa weeye qoraalkan ku dhex jira bal sida isu bedelayaan. Halkan waxaanu kaliya soo reebnay baadhiga aynu soo reebnay oo aynu ugu talagalay tusaalahooda. Waxa alaale wixii CSS ee kaliya ku jiray waa masaxaysa. Okay, waana in isku ka xidhiyihiin muhiimadu weeye. Halkana life preview-ga ayaynu uga jeednaa. Soo by default-i horta bogagu 16 pixel waxay u qaataan farta caadiga ah. Marka aan farta xajmigeed waxba laga bedelin, waa 16 pixel oo la siimid ah 1 m oo la siimid ah 100 kiiba 100. Horta marka ugu horreysa maskaxda intaa ku ahay saddexdan kalaas ayaynu soo qaadanaa. Marka hore halkan waxaan leenahay dot pixel, magaca dunto u bixin kartaa kalaasiska. Waxaan kaloo soo qaadanaa kalaaska la dhaho dot m. waxaanu kaloo soo qaadanaa kalaaska la dhaho kalaaska saddexaad oo ah percentage-ka oo aynu u bixinay ber dot ber. Okay, farqiga u dhexeeya halka koowaadina. Soo haddaynu kan siino qoraalkan koowaad oo ah pixelka aynu siino, weliba farta aynu horta marka hore bedelna color waxaanu siinaynaa white si aa u kala garatid. Kan waxaanu siinaynaa inkastoo magacii ku qoran yahay red, kan waxaanu siinaynaa yellow. Saddexdan waxaanu eegi doonaa class, mid walba waa paragraph ku dhex jira class. Soo halkan waxaan ku haysanaa background colorki. Soo haddaynu kan siino font size, cabirka xajmiga farta ama cabirka farta, waxaanay cabirka farta oo ah 16 pixel, wax isbedela ma aragtid. Kan haddaan siino font size oo ah 1 m, wax isbedela uma jeedid. ugu dambeyna kan haddaynu siino font size oo ah 100 kiiba 100, waxba uma jeed. Okay, haddeer wax isbedela maad arag, sababtoo ah waxaan kugu idhi marka ugu horreysay browserku wuxuu xisaabiyaa 16 pixel by default. Labadan dambe marka waa relative units, kana waa absolute. Mar haddeer waxaanu bedelinaa baadhigii ayaynu bedelinaa. Waxaan leenahay body font size, hadda u fiirsado waxa dhaca, cabirka fartu ha noqdo tusaale ahaan 16 pixel. 16 pixel marka nidhi waxba isma bedelin, sababtoo waxaa nidhi by default ama asal ahaan font size-ka waxaa loo xisaabiyaa inay tahay browserku oo akhrinaya 16 pixel. Inkasta browseradu kala duwan yahay, laakiin majority-gu intaas ayay u akhriyaan. Bal haddaynu halkan ka dhigno tusaale ahaan td2, haddaynu ka dhigno fiiriyo waxa dhaca td2 markaynu ka dhignay waxaa ujeedaa pixel waxba isma bedelin, laakiin waxaa isbedelay m-ki unitiska way isbedeleen, percentage-kiina way isbedeleen, weliba way isleegyihiin labadan. Waxaan filayaa inay isleegyihiin. Sababta isu bedelan waxa weeye pixel waxaynu ku soo sheegnay inuu yahay absolute units, islama bedelo waxaa la dhaho root elementiga ama elementiga ka sarreeya. Keliya body maaha, haddaynu classkan xataa bedelno mainka, labadan kale isla bedelaya, laakiin pixelku isla bedeli maayo. Okay, sidebaynu pixelka usu gaarsiin karnaa labadan kale? Waa inu dhahna isagana waxaa ka dhigtaa td2. Sidaa darteed haddeer saddexdeeni way isleekaadeen. Okay, in other words, marka hore waxaynu ogaanay inay kuwani mar walba yihiin wax la dhaho relative units oo ay la xidhiidhaan waxa alaale wixii baarenti elementiga ka sarreeya, waayo baadhigu wuxuu ka sarreeyaa
labadan oo dhan. Haddii divisionkan xataa aynu target garayno, labadan kale way isbedelayaan. Okay, maadaama aynu ogaanay by default inuu yahay 16 pixel, waxaynu ku boodinaa 16 pixel kan halkan ayay waxaynu ka dhigaynaa comment aynu ka dhigaynaa, waayo waxaan leenahay by default waaba 16 ma baahninba. Okay, haddaynu pixelkan ka dhigno 32 pixels, waxaan leenahay ama aynu ka dhigno 24 pixels oo ah 16 lagu daray 8 oo ah 16 plus 16 half oo ah 24, kuwan sideebay nuu geli karnaa? Waanu laakaysiin karnaa pixelkan, waxaanu dhihi karnaa maadaama aynu u baahan nahay 16 lagu daray 8 waa 24, sidaa darteed 8 waxay tahay 16 barkid. So waxaan leenahay 1.5 m oo ah root elementiga oo ahaa 16 lagu daray 16 halfkeed, oo 0.516 waxay noqonaysaa 8, sidaa darteed waxa weeye 24. So waxaa ujeedaa ina kan iyo kan isleekaadeen, kana sidaba nuu leekan kan waxaan dhihi karnaa inta badan 100 iyo 50 that means 100 oo 16 ahayd iyo half oo 16 ah ayaynu ku darnay. Si darteed inta badan adeegsamaysa percentages, laakiin m ayaa loo adeegsadaa si ay fartu mar walba ula socoto waxa la dhaho root elementiga. Mid kale waxaa jira la dhaho rem, kaasoo inta badan wuxuu la shaqeeyaa baariga uu ka sareeya html kula shaqeeya, waynu arki karnaa isagana insha allah. So linkaan ku talagalay inaad search garaysaan. Marka cabiradu saas isu beddelaan, haddii aadan kan ka dhigno 16 lagu daray 16 oo ah 32 pixels, waxaa rabtaa inaad kuwan oo kale ka dhigtid kan leegaysa. Sidaa darteed kan maadaama uu yahay 32 ah 16 plus 16, waa inaad doorataa 2 m oo ah 2 times relative unitskii. So 16 lagu daray 16 waa 32, so waa ujeedaan isleekaadeen. Kana saynu leekaysan waxaan dhigi karnaa 100 kiiba 200. Okay, marka qaab noocaas oo kale ayay u shaqeeyaan css unitsku. Way jiraan kuwo fara badan, laakiin in saddexdan ayaa ah saddexda mar walba soo noqnoqda ee la isticmaalo. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.